munaasabad loo kaalay masaray mid kumid ee nabadgelyada koonfur galbeed ee gobolka magaalada Baydhabo way bana munaasabada uu qayb galay wasiirihii labana odayaasha dhan koonfur galbeed iyo urada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo malaagay kala alay masaray buuseen malaaga guud ee mid kumid ee malaagada deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya way bana la kama gacaway malaag Boro Hassan Gareeri inta munaasabada alay masarka ee sooti iyo bameelase ku hadlay qaar kamid ee odayaasha dhan koonfur galbeed iyona malaagii ilaahay ku tugeentii halkan uu isla la garab gala in iyo odayaal kale shaqeeyo an kama hadnaqaana wasiir may ba kala raayeed ama sabta maannaga wasiirka markii intoo ku baha saddex area deere in aanu ku taabano balan reer dumaal eedeed aan ma hasintiin ma shantana lan eedan qayb badan oo isin isar kan haqulleen hatoo jidaa markii isin guriya roogdeen oo isarteen lan kan ala masraxa la seedo kortaan isin arteen oo isin shantan eedeed aan kama hasintiin odayaalkiin dhaqankan isin buga doonaan aan hareebul way bari aan hareebul way halka meel leeyahay jooga man labaatan ka fiina tiishana laga yaaba anaa hogo waa jiga tagna diiwo way waa digin yihiin biya eel iyo kooxba laba gooyada oo muslim maratiin raal ahaa horto mana hadii aan taa ka marka xeer tumaal waxaan leeyahay tii malaaq waa ka baxay tumaal waxaan leeyahay qofka in la keeno garabkiis laga baxo hayeelin bani subaxday daayid inaad istaagtaan war aan isweyn hoolaha cunaa inaad tiradaan hayeelin saasaa kulan meelasi ku aaday wasiirihii labaana ku tirsan dowlad goboleed koonfur galbeed oo yana himalaagay bulshada dardaarmay oo dhamaantii waxa loo qayb galay meel raayo sunto meel raayo xafladda ku qayb galay may kala tahay banay ku jiray inta malaaqi beelo reer dumaal malaaq boor wax san gareer way lana malaaq hadhawaw may ku kala keen sheegan in aad meel raayo oo yaashi dhaqanka aad la jaan qaad may baa heer umay raayo in hortaajaro wal warsay dadka jir wax la sheegdo may ka qoraysay in aad odayaalkii aad meel raayo sidoo hadal la meel raayo taamul la dhaqanka may bakra ku cusaan in aad beedi reer dumaal aad wad ee meel raayo beshisi ku fadhay aad kii ku fadhiid in aad dhamaanteed aad leedahay shanta gobol aad qaad ana may baan tahay alayhi wa sallam waad walaalay waxa alayhi waad guusateen malaaq halal shaqeeyo garab hal la siiyo malaaqna waxa leenahay malaaq adigana ku soo dhawow sida malaaqdana u sheegay waa xaqiiqo waay aw hadii aad wareegi jirtay meel dhexdeeda aad marka ma wareegaysid xabsi aad gelaysaa meel aad ku jiraysaa way horabaad ka baxaysaa aad marka waxa ka horumin jiro malaaq badan dadka ka mid noqo malaaqdana ka tala qaado maxamed abuukar wasiirka arrimaha gudaha dowladda oo sareed ee Maleysiya ku dowlad goboleed koonfur galbeed iyo gabagabada heer munaasabada oo soo la dardaarmay bulshada iyo malaaqiga kala alay masare ani may leeray antan oo wasiire tan xilibaane dhamaan may leeray kor koonfur galbeed ee qayb kasto bulshada ku mid ah dadmeenta lahayd oo tirogo markan way inay muujisay taasi intii may leeray ee beelanka faraxsanta way rajaydoona insha Allah ta'ala isuuna saaso kale may leeray ee kan taalay masar may waanando aya ani ilaahay may leeray xil ku xulso oo soo la saari laan doorada ilaahay la qaad ilaahay fuuday ilaahay ka caawayna nagada ku may leeray beelan walbadan antar lahay ee Soomaali dhan dhibaato haysta Soomaalidan hadii si kale la dhidhiga dhamaantii beelbeelo markan hadii beelu sugeeka ku jeeda calaam saaratay hal xalli dib u heshiisiin samay wanaag sanad Soomaali qayb ku mid ah xalli haddii uga soo kale ku way beelis hadii xalli markan qof ugaas kasta Soomaalida hal awsan tan ka laha dhidhiga dadka masuul ku ah ma dadka siyaasada dadka sida xaqiiqda ee mas'uuliyadda ku saaranta waa malaaqiida geekanta fidhiisan araga ay tahay iyo inta ku moqon way bafadaana may leeyahay oo ku baahna malaaqiida in iyo dadaal badan gala si malaaq kasta beelus malaaqan ay beesan xalil lahay ogow ugaas kasta beestay beelis oo xalli Soomaali xalliisanta koonfur galbeedna may leeyahay saasna nabad kelaas taasna si qorajeeydo insha Allah ta'ala dirdaaran inta badan kulli in badan la hasi oo la leey beelal kale dirdaar ma ilay malaaqin garab yeey surnaada saasoo kale malaaqin wala dirdaar ma ilay leey beelal may leeyahay in aan tan ku in shaqeeyo wadan dhagan ko beelal ku shaqeysado doon ay wali may leeyahay wala laakiin ku baahni beelal ugu yeeshay insheerans tima dhibaatooyin badan haysada may leeyahay way baahin in qara xirtan qara dhibaataysan ani aad ogaato kan jiran ani aad ogaato ki may leeyahay bilaabayta oo agoonta iyalka ogon haysta beelal kumida
inaad ogaato kan oo ka dulman may lahaay habsiida ka jira, inaad ogaato kan ahaan baad dii beletro ma ee inaad mas-uul ka tahay geenka holkan rooga mise intaa taa ka dooratay, laakiin way mas-uuliyadiyo ka saaranta intaa ka dooratay iyo intaa kiin dooranayba dhammaantiyo. Faisal Dayo, Seradiya Television, Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.